dagaalyahanada xarakada al-shabaab oo deegaano dhowra ku sugnaa ayaa waxaa kala wareegay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda ay sheegeen in qorshaha kale xiga ay yihiin inay markaasi deegaano hor leh ay kala wareegaan al-shabaab. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa haweenka deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ku booriyey inay ciidanka kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. mahad mutobakil ayaanba qaadaya. xasan cali kayre ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo xalay kulan kula qaatay magaalada beedhab ee xarunta gobolka baay qaybaha kala duwana haweenka degan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ayuu ra-iisul wasaare kayre si dhow ugula hadlay haweenka inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa maamulka koonfur galbeed soomaaliya, xilligana loo taageeri lahaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka koonfur galbeed si dhowna loogu shaqeyn lahaa. waxa uu sheegay si taa loo helo in muhiim ay tahay in ciidamada iyo weliba maamulka koonfur galbeed soomaaliya haweenka xilligan ku sugan deegaanadiisa inay si dhow ula shaqeeyaan, waxaana la sheegay in lagu guuleysan karo guud ahaan amni waara in la xaqiijiyo. waxa uu ka dhagaystay talooyin kala duwan ay u soo gudbiyeen haweenka ku dhaqan deegaanada maamulka koonfur galbeed, gaar ahaan baahiyaha gaarka ee ka jira deegaanadaasi. waxa uu sheegay inay si dhow wax ugu qaban doonaan sida u kala horeeyaanna muhiimadda loo kala siin doono. waxaa kaloo laydinka rabaa, ragganna waa wiilashiinni iyo kuwaad xaasasku ahaydaan iyo walaalaheedi iyo cid walba, wax walba marka guriga qoysku ka aasaasmaa dowladnimadana qoyskay ka bilaabataa iyo caruurtay ka bilaabataa. idinkaa la rabaa amniga inaad ka shaqtaan, idinkaa la rabaa inaad ciidankii dhirigelisaan, idinkaa xogta rasmiga u, idinkaa la rabaa inaad xogta bixisaan, idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaad sheegtaan. haddii haweenka soomaaliyeed iyaguna ay kala qaybsanaadaan sida raggu u kala qaybsan yihiin, waxaa yaraanaya rajada dalku uu leeyahay, maadaama marka tafaraaruqa ka dhex jira ragga soomaaliyeed sidii burburka uu aada u badnaa. idinkana lama rabo inaad siyaasaddii lagu soo daalay dariiqeeda amartaan. waxaan rajaynayaa marka idinkuna isku duubsataan, isku duubnaataan, cajisataan, dulqaadka aa muujiseen oo midnimo ay ku sii salaysan tahay inaad isku daydaan dalka in la sasamatabe. xasan cali kayre ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa xalay sidoo kale magaalada beedhab ee xarunta gobolka baay waxa uu ka booqday qaybaha kala duwan ee bulshada goobaha isugu yimaadaan, waxaana uu la kulmay qaar ka tirsan dhallinyarada soomaaliyeed ee ku sugan magaalada beedhab ee xarunta gobolka baay. ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugan yihiin deegaano dhaca maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya. booliska soomaaliya ayaa muqdisho ku soo bandhigay dad caruurta xadaa kana ganacsada kadib markii dadkaasi gacanta lagu soo qabtay. degane ayaa faahfaahinaya. howlgal ciidamada booliiska dowladda federaalka ah ee soomaaliya, gaar ahaan kuwa dembi baarista ee c i d du ay ka sameeyeen xaafado ka mida magaalada muqdisho, ayaa lagu soo qabtay shabakad isku xiran oo caruurta xadda kadibna ka sii ganacsata, iyada oo arrintaasina ay dhacday kadib markii baaritaan dheer ay sameeyeen hay-adaha booliiska dowladda federaalka ah ee soomaaliya. taliye xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed jenaraal zakiya xuseen ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in lasoo qabtay shabakad ka ganacsata caruurta, taasi oo la daba joogay muddo hal bil ah oo ciidanku ay ku raad joogeen. waxa ayna xustay in howlgalkaasi ay sidoo kale ku soo qabteen 11 eedaysanayaal ah oo hawshaasi gacanta ku hayay. sidoo kale waxa ay sheegtay in 8 ka mida ay ahaayeen haween kooxda gacanta lagu soo dhigay ee ciidanku ay soo qabteen, islamarkaasina ku eedaysan iibinta iyo ka ganacsiga caruurta iyo xaadistoodaba. waxa ay sidoo kale jenaraal zakiya saxaafadda u sheegtay in ciidanku ay soo badbaadiyeen 11 caruur da'doodu ay u dhaxayso 12 jir ilaa iyo 7 jir, waa 7 bil jir. waxa ayna tilmaantay in ay booliiska soomaaliyeed gacanta ku sii hayn doonaan caruurtaasi oo ay booliisku ku wareejin doonaan waalidiintooda markii ay soo raadiyaan. magaalada muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay baafinta iyo baadigoobka caruurta, iyada oo ay arrintaasi barbar socotay xadista iyo ka ganacsiga caruurta soomaaliyeed. waxaana dowladda federaalka ah ee soomaaliya hadda ay sheegtay in indhaha booliisku ay qabteen kooxaha u soo jeestay ka ganacsiga iyo xadista caruurta, kuwaasi oo ay booliisku sheegeen in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan.
dowladda Soomaaliya ayaa joojisay heshiis ay horey ula gashay shirkada gaar ah oo ka shaqeyn jiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wariyahayaga Faadumo Aadan ayaa soo koobay. Wasaaradda Gaadiidka ee Dowladda Hawada ayaa kala laabatay heshiis ay horey ula gashay shan shirkadood kuwaasi oo lagala laabtay hubinta iyo kabadqabka gaadiidka. Heshiiskani oo hore ay u shaacinen wasaaradda ayaa qoraal ka soo baxay wasiirka gaadiidka Dowladda Hawada Maxamed Cabdullaahi Salaad ayaa lagu sheegay in ay kala noqdeen heshiiskii tijaabada ahaa ee lala galay shirkadahaasi. Shirkadahan ee lagala laabtay heshiiska ayaa waxay kala yihiin General Motors, Malqis General, Suez General iyo Barwaaqo General, Gaagaale General, kuwaasi oo la ogaaday in ay la shaqeyntooda ay u baahneen dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay Faadumo. Xildhibaano ka dalbaday madaxweynaha Puntland inuu jawaab ka bixiyo sababta loo dilay rag ciidankiisu ka soo qabteen magaalada Boosaaso. Xildhibaano Rasiido Baba kana mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ay ka dalbanayaan in jawaab degdeg ah uu ka bixiyo. Mid ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan Puntland oo dil halkaasi loogu geystay waxaana u geystay mid ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay xildhibaanka in arrintan aysan suurtagal ahayn balse loo baahan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Dani inuu jawaab degdeg ah ka bixiyo arrintaasi. Walaahi sidaan ogtahay maalin dambe waxa dhacday sidaan oo kale waxaana target gareystay dad dhan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfurta ah dhibka aragtay maxkamadda oo qalbiyada umadda Soomaaliyeed ka kulmay ayaa dhibaato ahaan loogu geystay shacabka ku dhaqan halka kiiyo weli nagu raad joogta ayaa haddana waxaa la leeyahay isla sidii oo kale dadka la qabqabtay ee la aruuriyey waxay kasoo jeedaan deegaanada Koonfurta ah ninkan hadda lagu leeyahay wuu dhintay siday dadku caddeeyeen. Maalin walba waxaa la geyn jiray badda oo waxaa la dhihi jiray yani meesha maaragtay aan ugu soo wareysanaya badduu ku dhintay ayaan leeyahay lahad oday ka mid ah odayada meesha jooga oo aan marnaba tasriib la sameynay iyo wiilal waxaa jiraan oo maxaanku dhahdaa meesha gudoomiyeyar balanyar meesha ay saruursatay oo deegaan ahaana laga warqaba oo ka diiwaan gashan maxaanku dhahdaa deegaanka oo sariiro badan aan la sameynay way ku gacan seereen in laga siiyo wax warbixin rasmi ah oo ay ka helaan laakiin oday ka mid ah odayada deegaanadan Koonfurta kasoo jeeda ee ku dhaqan meesha oo aan u dirnay arrinka uu yidhi waan la soconaa waana u tagnay waxaynu ku yidhaahdeen nimankani waxay ahaayeen niman shabaab idinkana waa idinku daraynaa haddii aad u imaadaan haddii kalen guryihin iska jooga marka waxaan rabnaa hata ma ahan suuragalna ma noqonayso in dhul soomaaliyeed lagu handalo dad soomaaliyeed sidii la rabana laga yeelo suuragal ma noqonayso waxaan ka rabnaa maamulka dowlad goboleedka Puntland oo uu madaxda u yahay madaxweyne Dani iyo sakuuladiisu inay jawaab cad ah oo aan ku qanci karno ay naga soo siiyaan arrinkaas badaas. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowr jeer hore lagu eedeeyey inay geystaan falal caynkan oo kale ah. Jaamacadda Jasiira ayaa heshiis iskaashi waxbarasho la gashay jaamacadda Caynu Shamsi ee waddanka Masar. Mar kale faahfaahinta warkan wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa soo koobaya. Professor Salaad Ibrahim Fido, gudoomiyaha jaamacadda Jasiira ee Muqdisho iyo wafdi oo hoggaaminaya ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayaa heshiis waxbarasho la galay jaamacadda Caynu Shamsi oo ka mid ah jaamacadaha ugu facda weyn dalka Masar. Professor Salaad Ibrahim Fido ayaa muujiyey in heshiiskan waxbarasho u yahay mid bahda waxbarashada dalka muhiim u ah, si gaar ah ayuu sheegay dhammaan ardayda iyo weliba maamulkii macalimiinta jaamacadda Jasiira ee Muqdisho. Waxaanu maaragtay aan marlay qaybaha isbitaalada ku yaalla jaamacadda Caynu Shams, waxaan marlay qaybaha injineerinka, qaybaha beeraha, dhammaan waxaan la kulanay muddadii ama maaragtay masuuliyadaha. Kadibna waxaa nala kulanay gudoomiyihii jaamacadda annaga oo kana dayay ardada Soomaaliyeed sida fursada loogu sameyn lahay fursada soo loo sameynayo oo ah nooca joint programs barnaamij mushtaraga oo khaasatan post graduateska ama tacliinta ka sarreysa.
isagoo hadalkiisa sii wata brofesor salaad ibraahim fiido guddoomiyaha jaamacadda jaziira ee muqdisho ayaa sheegay in jaamacadda jaziira mas-uuliyiinteed ugu sarreyso xilligan ku sugan magaalada qaahira ee dalka masar ay booqdeen goobo kale oo waxbarasho iyo weliba goobaha taariikhiga iyo qaar ka tirsan ardayda soomaaliyeed ee ku sugan dalka masarna kulamo la qaateen. Waxa uu sheegay in xilligan masar iyo weliba soomaaliya oo ka dhexeeyo heshiis wanaagsan iyo weliba taariikh fog, sidaa darteedna xilligan ay iyagu soo dhoweynayaan in jaamacadda Caynu Shamsi ay la galaan heshiis waxbarasho. sidoo kale sidii jaamacadda Jaziira iyo jaamacadda Caynu Shams ay u wada samayn lahaayeen research oo researchigaasi oo ah ama qosaad ama marka baaris ka dhexaysa labada jaamacadood. Saasoo kale waxaanu ka wada hadalnay muxuu ahaay sidii ardayda jaamacadda Jaziira ay u imaan lahaayeen jaamacadda Caynu Shams tababaro xagga caafimaadka, xagga jineedika, xagga beeraha, dhammaan waxyaalihii aanu maarata soo qaadnay. Marka aan leeyahay post graduateka, yacnii post graduateka waxaan u hadlaynaa ardayda ka baxday jaamacadaha oo runtii u baahan inay wadankooda ku helaan, inay helaan post graduates ayaan u hadlaynay. Runtii arrintii maarata aan ka wada hadalnay oo jaamacadda Caynu Shamsi iyo jaamacadda Jaziira runtii heshiiska shalay ayaan qalinka ku dugnay, kaas oo maarata uu ka soo qeyb galay doomyaha jaamacadda Caynu Shamsi. Mas-uuliyiinta jaamacadda Jaziira ee Muqdisho ayaa xilligan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda wax ka barata jaamacadda Jaziira, ayaana soo dhoweeyey heshiiskan ay la galeen mas-uuliyiintooda jaamacadda Caynu Shams ee dalka Masar. Halka warkaasi subaxad ka dhagaysanaysaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday inuu markaasi maagan yahay inuu kooxda Urdun iyo waqooyiga Baxrul Mayd ee Daanta Galbeed uu soo goyn doono Israa'iil haddii uu ku guuleysto doorashada guud ee dalka oo ka dhici doonta toddobaadka dambe. Dadka siyaasadda markaasi la fuguro ayaa u arka arrintaasi inuu Netanyahu ugu dan leeyahay inuu ku soo jiito codbixiyaasha, gaar ahaan kuwa midigta iyo tan kale oo ah in Israa'iil ay u aragto qabashada aaggaasi tallaabo lagama maarmaan ah oo ay kaga hortegi karto in mustaqbalka dowladda Falastiin leedahay dhalato. Israa'iil waxay Daanta Galbeed, Bariga Qudus iyo Buuraleyda Golan ee Suuriya ku qabsatay dagaalkii Juun 1967, waxaana si rasmi ah dhanka bari ee Qudus dhulkeeda ugu dartay 1980-kii Buuraleyda Golan 1980-kii, inkastoo beesha caalamku aad ugu soo horjeestay. Sharcigan ayaa dhigaya in dadka ka imaanaya dal saddexaad ay magangeliyo halkaasi weydiistaan ka hor inta aysan Mareykan ka imaan. Waxaa jira dadaalo dhanka sharciga ah oo lagu diidan yahay qorshahan, balse xukunkan ayaa ka dhigan in dalka oo dhan laga hirgelin karo. Hadda madaxweyne Trump ayaa Twitterka ku soo qoray arrintaasi waa guul weyn oo maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka ay ka soo hoyisay arrimaha xuduudaha iyo soo galootiga.